waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha saldhigga booliiska magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan, waxaana deegaankan oo ah deegaan fac weyn isla markaana koraysay sanadihii ugu dambeeyay baahi weyn u qabeen helista saldhiggan, waxaana dadka deegaanka oo ka kaashanaya ganacsi ka soo jeeda magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan hirgeliyeen derbigan oo la qorsheynaya in laga dhex dhiso saldhigga bulshada loogu adeegi lahaa waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday dowladda Hirshabelle, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, waxgaradka iyo ganacsatada ka soo jeeda magaalada Qodqod iyo cid kasta oo qusaysa ka dalbaday in ay ka soo qayb qaataan dhamaystirka saldhiggan booliiska magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan. meesha aan joogno nin la yiraahdo Cabdullaahi Raaga Xuseen ayaa dhisay derbigan, waana steeshkii Qodqod asagaa ku deeqay, asagoo nin mas'uula oo ah deegaankan ka soo jeeda dadka qurbahana jira ka mid ah ayuu wuxuu ku deeqay station meeshan. derbigii koowaad waa la dhisay, waad u jeedaan, waa fayskii koowaada. fayskii labaad oo qolalkii iyo dhismayaashoodiina hadda la bilaabay, waad u jeedaan, garwanyada iyo hawshu way socotaa. dadka Ilaahay wax siiyey oo jaaliyadaha ah oo mas'uuliyiinta dowladda ah oo ka soo jeeda oo Hirshabelle ka soo jeeda ama dadka qurbaha jiro deegaankan ka soo jeeda inay Cabdullaahi Raaga ku daysadaan ka rabnaa adeegyadii bulshada oo deegaamadan oo Qodqod center ku yahay ay lahaayeen oo degmannimada ay ka mid tahay. madaxweyne Cali Guudlaaw hadda koor meeshaan uu yimid waa ku soo dhaweyn degmannimada aan ka codsanay marka koobaad waa ku sugaynaa inuu noogu dhawaaqan ku sugaynaa. waxaa intaas dheer Hirshabelle wasaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya way abtirsato, qofba maanta deegaan ku abtirsata, deegaanna dawladda ku abtirsada. annagu Hirshabelle aan ku abtirsanna. Hirshabelle waxaan ka rabnaa wasaaradaha madaxweynaha hoostaga oo Hirshabelle oo shaqeeya xaquuqdii deegaankan oo lahaay waxaan ka rabnaa haday waxbarasho ahayd, haday caafimaad ahayd, haday amniga ahayd, intaba inay ka shaqo galaan deegaankan ay yimaadaan. inta ka soo jeedo deegaankan si gaar ah Hirshabelle kuwa ku matala deegaankan waxaan runtii ugu baaqaynaa deegaankan Soomaa aysan fiirin xaaladiisana lama ay socdaan. xildhibaanow, wasiirow, qof walbo deegaankan mataladiisa Hirshabelle ku joogto waxaan ka codsanaynaa inay deegaankan waxa Hirshabelle yaallo ee deegaanadu leeyihiin meeshaan degma u rabnay. waa meel qadiimi ah, waa meel asaasiyaadka dhammaay oo degmo laga raba dhamaystirtay. waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa inay ka shaqeeyaan in u soo laabtaan deegaankii, inay wax kordhi karaan wasaaradaha waxa yaallo oo deegaanadu leeyihiin inay keenaan qaybta ay ku leedahay degmada Qodqod. dadka ku dhaqan deegaanka Qodqod ee gobolka Hiiraan ayaa baahi weyn u qaba helista saldhig booliis oo bulshada lagu kala xakameeyo. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadda telefishinka caalamiga ah Asal Cable TV, Beledweyne.